xubno ka mid ah ururka gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq oo maanta shir jiraa'id ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxa ay sheegeen in la xidhay hogaankii cusba ee maalintii shalay ahayd ay doorteen waxaana ay arintaasi ku eedeeyeen agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka waasaday hadalka u dhigeen waxaana ka mid ahaa hadaladoodii maanta halkan waxaan isugu soo baxnay inaan ku muujino dareenkayga annagoo xafiiska iskaashatada Tawfiiq ee gaadiidleyda Berbera waxaan isku soo saaray dhibaato uu lagu kalifay arintaas oo ah inuu isagu loo soo dooray agaasime annagu ma aragno inuu cid agaasime ka mid ah wasaaradda hawlaha wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka inuu loo soo dooray baan qabnaa mana qaadanayno mana aqbalayno waxaan leenahay baaq u diraynaa xukuumadda Soomaaliland cid ay qusayso sida madaxweynaha wasiirka arrimaha gudaha amniga maamulka gobolka Saaxil ayaan baaq u diraynaa in hawshaasi degdeg ah uga qabtaan maamulkeega xidhan ee ay xidheelaan doorashada xor iyo xalaasha ku qabsanayna inay noo soo daayaan waxa dhacday shalay in hudheeladii lacagta aanu ka bixinay sida sheegeen xubnihii gaadiidka ka mid ahaa ee joogtada lacagta ay ka bixiyeen in la iska hortaagay oo hudheel kasta askar la dhigay oo leeli doorasho kuma qabsan kartaan annagoo ah aqlayaashii gaadiidkan meeshan taagtaagan waxaanu cambaaraynaynaa shirkii aanu shalay ta qabsannay doorashadii xor iyo xalaasha ahayd aanu guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogeyaha ku doorannay waxa la xidhay guddoomiyaha iyagii aanu xor iyo xalaasha ku doorannay ee aanu ku doorannay baarlamanka 42 ah ee 51 xubnood ka tirsanaa aftuub baana lagu qabsaday xafiiska iyagii ciidan baa haysta wasaaraddii baa nagu soo duushay gaadiidka annagu dad bareefada baan nahay tii ma wadanno lambar caddayaal baanu wadannaa dad gaaroo ay wataanba oo aan gaadiidkana uga helaynba ayay meeshii keensadeen waxaanuu sheegaynaa madaxweynaha annagu waxaan nahay xaqlayaashii xafiiska waxaanu ka samaysanay qabyaalad dad yuuyanoo isu tagay waa noo Somaliland oo dhan ka kooban Tawfiiq baana nala yiraahdaa naga dulqaad guddoomiyaha ayaanu dooranayna waa xidhan yahay maanta waxa weeye maalintii saddexaad ee xafiiska guud ee iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq uu xidhan yahay ciidamada ay haystaan waxa meesha taala agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Mr. Umar Sayid daraa toole markii aanu ku soo dareeray shirkii aanu leeyma ku qabsanaynay shirweynihii doorashada ka horreeyay la qabtay ayaanu saacada waxaan ahaa guddoomiyaha ku meel gaarka ee iskaashatada ee ku simaayay in doorasho xor oo xalaal ah ay dhacdo markii uu naga shubay lacagtii hoolka lagu kirinayay 2200 dollar ahayd iyo service-kii ay qabeen 2000 ahayd 3200 dollar ayuu soo kaayay habeenimada 9kii Umar Sayid waxa uu ku dhawaaqay in aan rabitaanka gaadiidleyda Jamhuuriyadda Soomaaliland aanay u rabin ee Umar Sayid wato rabitaan uu leeyahay uu sita amar dawladeed oo dhanaya guddoomiyaha ku-xigeenka xogeyaaba aniga saan dawlad ka yeelaya amar baan u haystaa dhibaato iyo fowdo maanta midna ma baahin miinada la dhigana way taala anigu waxaan ahay guddiga joogtada ah ee meesha dabiya dacal sida wuxuu dhacay ogaa guddoomiyaha ku meel gaarka waan ahay qacabta la soo gala amni darama tuuma baahin dhibaatana ma baahin noo soo diro madaxda xidhan ee hadii baninkale hore talada haystay maantana aqlibadaan ku dooranay dhowr iyo 30 xildhibaan doorteen ee waxaan leenahay madaxweynaha loo soo daayay waxa dhacday in mudooyinka 2 sanaba ay wasaaradda gaadiidku faraha nagula jirtay ay doorashada kolba faragelin ku sameeysay waxa dhacday shalay xilka qasab iga qaatay maantana guddoomiyihii la doortay ee sida sharciga loo doortay iyo ku-xigeenkiisa 42 qof oo odeeyeen iyo boqolaal kale oo xubnaha gaadiidka ay odeeyeen ayaa la jiray mana gelayaan doorashada odeyntoodasina waa khalad inama yarid baa suuqa laga urursaday oo kala loo sameeyo gaadiid leeyahay oo bilaakaada bismillaahir rahmaanir rahiim anagoo gaadiidleyda Tawfiiq waxaan halkan isugu nimi in lagu soo duulay in dadnimadayadii wasaaradda ay lagu soo duushay oo dimalaan doonay wadato anna guddoomiyaasheeda ay xidhayaan xaska iyo
xalaash ku dooranay waxa shaqada la yiraahdo waan dhigaynaa haddaanu gaadiidnahay haddaan wax laga qaban cabdiraxmaan maxamed cige telefishinka caalamiga ee Saab TV magaalada xeebada Berbera